dowladda waddanka Kenya ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay isla markaana xabsiga dhigtay ilaa 3 nin oo loo haysto falal la xidhiidha argagixisnimo kuwaasoo laga baadigoobay gudaha dalalka Soomaaliya iyo Masar. Booliska Kenya la dagaalanka argagixisada ayaa gacanta ku dhigay 3 qof oo ka mid yahay Masari, halka labada kalena yihiin Kenyan asal ahaan Soomaaliya. Saraakiisha amaanka ee dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ragan lagu qabtay magaalada xeebeedka Mombasa xilli ay wadeen falal ay ka shakiyeen ciidamada amnigu. Sidoo kale ragan oo laba ka mid ah ay baadigoobeen dowladda Soomaaliya Masar ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin koox argagixiso ku kala sugan dalalka Kenya iyo Uganda. Soomaaliya iyo Masar sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka booliska, ragan oo sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxaa ay amartay in xabsiga lagu hayo muddo 15 cisha si loo dhamaystiro baaritaanka eedaha loo soo jeediyey. Dowladda Kenya ayaa si aad u xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada kadib markii ay ka sii direen weerarada Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha waddankaasi Kenya. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.